kulanka iskaashiga dhaqaalaha Afrika iyo Shiinaha ayaa si rasmi ah maanta uga furmay dalka Jamhuuriyadda Djibouti. Sida warbixin amurtaasi la xiriiray oo caasimadda waddanka Djibouti nooga soo diray wariyahayga Cumar Cabdi Maxamed. Kulanka dhaqaalaha Afrika iyo Shiinaha ayaa maanta ka furmay guriga ummadda oo ku yaala caasimadda dalka Djibouti. Kulanka ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay maanta Djibouti ka dhacday munaasabad taariikhi ah oo qodobka looga jaray xarunta ugu weyn Afrika ee aagga ka caagan canshuuraha. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha marsooyinka iyo goobaha canshuuraha ka caagan ee dalka Djibouti, mudane Abubakar Cumar Xaddi. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay ganacsato ka socotay dalka Shiinaha iyo qaaradda Afrika iyo ganacsato reer Djiboutiya. Kulanka dhaqaalaha Afrika iyo Shiinaha ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay Siciid Dalwaciis oo ah guddoomiyaha shirkadda Halto Group. Saad ogtiinba waxaa la furay frizonkii ugu weyneyd Afrika, waddankeennoo yar inaan haddeed Afrika hogamino ayaan ku dhownahay dollar. Shirkan halkan ka furmayna dee waa inaan Afrika la isku keeno, dee waa mahad kale oo gaara in waddankeennii uu ka dhaco. Insha allah dee waddankeennu wuxuu noqon doonaa saan nii sheegay dee waddankii jiiday Afrika. Madaxweynihiinu dee waad aragteen sidii loo soo dhooyay markuu China tagay, dee waxbay ka dhigantay. Dee nasiibkaan leena maanta dee odagaynu hogaaminaya inaan dee annaguna ninka soo reer Djiboutiyana ay ka dhaadhacdo waddankeennu nasiib ku leeyahay. Dee waxaa la dhahdaa kulna waa nin garan waaye, ninna waa nin gaari waaye. Waxaan umaleeya dee ilaahay inuu na garansiiyo inaan u jeclahay oo dee nin kastaba dhankiisa ka tiraya waddanka. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka miisaaniyadda dalka Djibouti, mudane Boode Axmed Roble, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa forum amba kulan dhaqaale lagaga hadlay Shiina iyo Afrika lagu magac daray oo dad badan, khabiiriin badan, dad badan oo baayic mushtariya ay ka soo qayb galeen. Waa laba arrimood oo si toosa iskula socda horta oo isku xidhiidhsan, waayo dadka halkan ku jiraya ee ku wada hadlaya ee aqoontooda isku weydaarsanaya waa dadkii loo furay ee xadhigga looga jaray saaka meesha canshuuraadka ka caagan. Waxa ay u soo kordhinaysaa waddankeenna arrintaasi waa wax isbeddel aad iyo aad u weyn, waayo waxaa xoogu kici doona amba kor u kici doona dhaqdhaqaaqa wax isweydaarsi ee dadka iyo baayic mushtariga badeecaddaba ee u kala gudbi doona amba u kala gooshi doona waddannada geeska Afrika ama kuwa ka sii weyn ee lagu magacaabo COMESA. Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, dalka Jamhuuriyadda Djibouti.